maraha uu kala daabiyaha ay magaalada berbera salaban abdulluriye ayaa ka deeriyay biyo yaraan soo food saartay qaybo ka mid ah ilihii biyaha uga iman jireen magaalada berbera waxaana si weyn biyo la-aanta looga dareemay xaafadaha berbera oo qaybo ka mid ah oo kaltan biyaha ku hela inaynu la wadaagno waxay nagu soo kordhay way ugu badan tahay cabasho xagga biyaha oo maalmahanba magaalada ka taagnayd taasuna waxay kaliftay oo ugu weynaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo xagaagan soo kordhay baa jira si loo wada soconno berbere waa meel xeeba waa meel kulul oo dadka ku noolina aanay u adkaysan karin biyo la-aan iyo laylaantoona hase ahaatee waxaa sanadkan nagu soo kordhay raxmaadkii eebbe oo runtii sanadkii ugu dambeeyey aan diinoon magaalada ka diin amaan idhaahdaba dooxyada ay ceelasha ku yaalaan taasuna waxay kaliftay in ceelashii qaar badan oo ka midi inay biyahii ay istaagaan qaar badan oo ka midina inay biyo yareeyaan annagiio mar walba dadka la dareena oo mas-uuliyadda iyo adeegaasu muhiimad uu leeyahay bulshada dareensan oo habeenii maalin adeegaas sidii uu bulshada u gaari lahaa ugu quruxda badnaan lahaa ugu filaan lahaa annagu had iyo jeer ku dadaalaynaa haddana qadarka ilaahay ba iska leh berberigu afar sayid bay biyaha ka heli jirtay afarta sayid ay biyaha ka hesha waxa weeyaan dubaar oo rojinkii magaalada ahaan jirtay biyihii yaraa adkaa faradeero oo maynka ugu weyne kaamamka ugu weyne biyaha laga soo saaro oo toddoba ceel ku yaaleen saddex ka mida ceelashaas maanta caadi uma shaqeeyaan labo ka mid way istaageen midna uu biyo yareeyo marmarka qaar ba la saaraa shan ka mid unbay macnaheedu tahay inuu midi marmarna raacayo marmarna uu ka hadhayo sistemka xaaladda guuda ka jirtaa horta ceelashii waa xagga iyo biyo yaraanta waxaa kaloo iyaduna ina soo raaca xilligan xagaaga iyo muusinka xashka xoolo badan baa magaalada soo mara xoolahaas waxay naga qaataan biyo biyahaasuna runtii sanadkaba sanadkii sanadadii aan odhan karno ugu cidhiidhi badnaayeen oo xoolo badan oo biyo badan helaa ma jiraan hase ahaatee had iyo jeer haddana si kastoo lagaga maarmi karo waxaanu samaynay ceel kaloo halkan tuulo barwaaqo ku yaala oonu soo dhaweynay isaguna oo biyaha looga soo dhaaminayo kaana waxaan ku dadaalay bal in haddii la waayo beddelkiisa ceelashii ay ku filaan waayeen gudaha beddelkiisana in booyadahaasuna magaalada loo soo dhaweeyo biyaha maraye looliye ayaa docda kalena ka hadlay xaaladda qiimo kaca shidaalka iyo biyo yaraantu in ay sababeen dakhliga oo hoos u dhacay arrimahan ayuu sheegay maarayuhu inay tala kala yeesheen barsaabka gobolka iyo duqa degmada berbera waxaa kaloo inoo raacaa sidaad ka warhaysaan wakaalada biyaha berbera waa institutionka keliyaatee ku shaqeeya shidaal shidaalkii waxaad ka warhaysaan isaguna inuu shidaalkii qiimihiisii laba jeer oo uu labanlaabmay qiimihiina laga siin jiray foostadu sanadkaa sanadkiisii waxay $80 bay ahayd maantana waxay maraysaa $200 ilaa $210 intay udhexaysay maraysaa marka haama aanu kasoo qaadno waxaa kaloo iyadana aad garan kartaan mar kastoo productionka biyuu yaraado dakhliguna hoos buu dhacaa mar kastoo wax soo saarkaagu yaraado dakhligaaguna hoos buu dhacayaa qodobka kale runtii aadka u muhiimayaan bulshadeenu dareen waxaa ka mid ah si loo wada socono berberi waa magaalo kulul dad dan yarina u badanyihin ama dad shaqaalaay oo awood daraan u shaqaala hoosaaday waxaanu biyaa ku siinaa mitir cubekii shantii foosto waa $9,000 oo shilin aduguwa $1 un ayuu noqonayaa maanaan garan waayo inaanu korino culaysyada jiray maantana haystaana dee waa qaar soo jiray oo soo taagnaa oo maxaa la yidhaahdaayey dee waqti dheer dee taagnaa hase ahaatee maanta anigu waxaanu go-aansanay dunuufta maanta sixirbararka iyo maxaa la yidhaahdaayey dhaqaala darada waddanka ka jirta iyo xaaladda ka taagan maanta waddanka ka taagan inaanan qayb ka noqonini bal si kastoo lagaga bixi karo annagoo kaashanayna maamulkii degmada kii gobolka iyo kii wasaaradda maryaha biyaha ee berbera salabaan looriye waxa uu sheegay in beebka oo isna biyaha habaya laftigiisa ay dayactir intaa la daba taagan yihiin waxaad ka wada warhaysaan beebkeena magaalada soo galaa runtii waxaan ku wadnaa tacab joogtaa inta badan waxaad ka warhaysaan oo idinku dhammaantiin saxaafadda iyo dadka garanaya ay ka wada warhayaan aqoonta u leh beebkeenu gaboobay waa bir wuxuu ku jiraa dhulka wuu aasanyay wuu daxaalaysanayaa mar walba sidaad ka wada warhaysaan googo fara badan baa jira maadaamaad waxaan la dareenahay dadkii magaalada iyo dadkii danyarta maanta
بسم الله الرحمن الرحيم ياسينو سين كودر قبنا دي كباسيتي وكالتو قادي كرتوا دركتين مشاريع دو لبا يقويب سمان سيدو دبا مرشوع وين او دولد يو محالة إلا هلا يو دي دقالي اما انستوشن كاسو كباسيتي وكل بلا يلغو فلويو يو ميت كوابان ودريم كريسان اني فلوين كرتوا وين وكالتو كنتي وحن سلينا هاي سدح سنوضو دي هرت سدح بلود بانشوك حفيز كمان ده وحن سلينا هاي رنتي ودداشين intii awoodi nihayna waxba lama idaan ahaarin ayaan isleenahay talabaadna waxay tahay maxaa qorshaha uu baa maanta yaala in shalay toolo ugu dambeeyay dadka donoriska iyo dawladda sanadkan may raacino barbaro budget ugu ma jiro maaliyadda wakaaladaha inala midka ay de sida Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo saddexdaba ugu jiray sanadkii hore in barbaro waa halbowli in wakaaladii naga waweynaana hadii de miisaaniyadi wax lagu daray sanadkan qorshaha koowaad ee wax lagu diray horta waa berbera in hadii aan berbera biyeeda qorsho meel lagu tiirina waxay wakaaladii bixin kartana ma aha wax Yasin Jaamac Ali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV in magaalada berbera hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed